munaasabad lagu soo bandhigay buuga foolaad oo laga qoray taariikhdii fanaankii halgamaaga ahaa ee maxamed mooga liibaan ayaa lagu qabtay hotel mansoor ee magaalada hargeysa waxa munaasabada ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda hoggaamiyasha xisaabta qaranka abwaano fanaaniin aqoonyahan iyo haldoor kale oo tiro badan cabdikariin maxamed cabdi xigmaawi oo qoraaga buuga foolaad ah ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada uu qoray buugani duqa caasimada hargeysa cabdikariin axmed mooga liibaan oo ku hadlaya afka qoyska reer mooga liibaan ayaa sheegay inuu adeerkii maxamed mooga liibaan uu ahaa nin u halgamay cadaalad iyo sinaan mar labaad uu ninanku cadeerka ahaa noo yimid wuxuu kala doortay inuu ilaa tobaayo qabiil koob iyo inuu ilaa tobaayo meel adkayso markaana ula jawaabay meel adkayso waxaana igu dooratay codkii ugu badnaa hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay gola deegaanka oo idin hadlaqina maxamedna abaalka ruuxdeed ku celinaysaa maxamed mowguuxuu ahaa nin dadku u sima yahay nin deeqsiya nin hawmayle nin intiisa yara ay ku filan tahay nin jeclaa inta uu isagu noolaanaya ummadda kala noolaato sifooyinkii wanaagsanaaye isagu uu ahaa haddaad yeelato abwaanka caanka ah maxamed aadan dacar ayaa isna ka hadlay aqoontii uu lahaa maxamed mooga liibaan wasiirka arrimaha gudaha ee somalilan maxamed kaahin axmed ayaa sifeeyey shakhsiyadda maxamed mooga liibaan maxamed mooge waxa weeyaan waa dhaqankii aynu lahayn waa waxa weeyaan hibadii aanu lahayn waxa weeyaan haldoorkii aanu lahayn marka aniga imaka ma garanayo wax alla waxaan ku hadlo ma garanayo waayo ninka la yidhi inankaagii ama aabbaha qaanibaa halka ku jiray ee kaalay meydkiisa dee wax alla waxaan ku hadlo ma garan maayo waayo wax alla wixii garab taagnaay oo dhan ayaa socday qaran kasta oo jira waxa ugu badane uu ku halqabsadaa iyo waxa ugu badan uu taariikhda ka dhigtaa waa dadkiisa geesiyaasha halgamayaasha marka iyaga waxaa lagama maarmaana inay taariikhda halgamayaashooda bartaan caawa halkan qofna qurux kuma fadhiyeen qofna bilicdan wanaagsan hablahaya dhallinyaradu muu yeesheen haddaa raggii maxamed mooge uu ka midka ahaa aanay idiin halgamin oo aanay idiin shahiidin xorna maydaan ahaateen quruxdana maydaan yeelateen labada guddoomiye xisbi mucaarad injineer faysal cali waraabe iyo cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ayaa iyaguna maxamed mooga liibaan ku tilmaamay nin dadkiisa u halgamay waa goortii aan u maqnaya
waxayna munaasabada ka hadlay xubno isugu jira siyaasiyiin aqoon yahan iyo haldoor kale in ay maanta aynu halkan isugu nimaadno taariikhdeeda kaga sheekayno ayaa fadlan inta aan kaga tegaya waxa weeyaan xaawa aynu halkan isugu nimineyno xasuusano qofka aynu ugu qaaliga ahaa waxa ugu weyneynu u qaban karaa caawa waxa weeyaan aynu u qaban karaa iyo intii goriyootay inaynu ducayno waxaa intii munaasabaddu socotay halkaasi lagu soo bandhigay heeso qaraamiya oo uu qaarkood qaaday allah u naxariistee maxamed mooga liibaan علي محمد تامع علي فهد تلفزيون كصاب هرقيسة قون مال إسلام إي فتوى مقبتا ويديمو ديني أه مدونيسة موبيل كاغا إناد كبرتو عشر ديني أه وأف صوماليا إسلام إي فتوى وحد كهليسة فتوى ديني أه تفسير حديث فقه سيرو رقن كسوبن دعوين سوقر فتوى أما إسلام أنا دير هل شن إبر